shacabka degmadahooda waxaan rabaa inaan ku amaano waa degmada ay isku nuuban karin qof shabaab ah ama qawaarij ah kii wax dilana waa qabanay ayadoo nool noolana soo qabanay marka waxaan rajaynayaa amaanta shacabka ha qarsanay runtii maanta waa maalin weyn sharaf ay noo tahay inaan maanta soo dhaweyno qof migu weyn qalbigeenna ku weyn waxtarkeeda la yaqaano aanna la xanuunsanaynay ilaahay baa ku mahadsan marka hore noo soo nabad celiyey welina waa u ducaynaynaa waxaan rajaynaynaa in ilaahay caafimaadkeeda u soo celiyo waxay ku dhaawacantay oo shilkaas ku gaara waa iyadoo qayb ka ah xoreyntii dalkan oon gurigeedii joogin u safartay sidii dalkan argagixisada iyo qawaarijta looga qaban lahaa waxaan rajaynaynaa in ilaahay dembidhaaf uga dhigo dhibkaas soo gaaray hadeerna ay noo soo noqotay runtii ururka haweenka ee halkan fadhiya mudana guddoomiye ma aqaan waxaan ku tilmaamo laakiin waxay qayb ka yihiin degmada ayay waxay ka yihiin 80% wax weyn ayay qabteen aniga ka guddoomiye ahaan runtii siday noo garbi inta aan maamulka joogay ma aqaan dee inay sidaasoo kale ahaayeen laakiin waxa weeye waa xubin aanan hilmaami karin sidii intii aa maqneed soo maaha waxaa isku soo aaday aniga imaashaygii waxaa isku soo aaday iyo dhaawaca shilka guddoomiyaha marka sidaas ayaanaanba isku arkin farxadayna ay tahay inaan maanta dib isku aragno mudana guddoomiye intaa naga maqneed shaqo culusaa la qabtay gabdhaha oo guddoomiye ku-xigeenkaaga hormuud u tahay oo gabdhaha kale ee qaybaha kala jooga oo maamulkaaga madaxda ka ah habeen iyo maalin xilligii loo baahdo shaqo weyn oo ka muuqata gobolka banaadir ayay ka qabteen degmadan waxaa lagu sheegaa noo qabsoomana ma noo qabsoomeen haddii aanaan garab ka haysan ayagana waa ammaanaynaa waana ognahay duruufta ay ku shaqeeyaan oon ognahay duruuf adag inay ku shaqeeyaan oon ognahay si ilaahay dartiisa oo aysan waxba helin oon wax dhaqaala ay ku bedeshaan shaqada habeen iyo maalin iyo maalin kasta ay qoraxda u joogaan runtii qalbiga aan ka dareemaynaa oo uga ducaynaynaa waana ogolnahay inaan wixii aan tari karna inaan tarno weli wax maanaan tarin laakiin way niyaddii nooga jirtaa goormaad maalinkee ururka haweenka sida ay yihiin guud ahaan marka waxaan rabnaa inaan kugu soo dhaweyno degmadii hodan oo howl weyn ay noo taallo oo dibuxoreyntu ay sideedii u socoto oo madaxweynihii uu furun joogo oon rabno inaan garabkiisa istaagno oo guddoomiyihii gobolka uu maalin wal iyo habeen uu waddankan sidii magaalada nabad u noqon lahayd uu ka shaqaynayo oo ciidamada ammaanka ay u taagan yihiin waxaan rabnaa inaan qayb ka sii ahaano waxaan rajaynaa reerahoodan haddaan nahay annaga shacabka degmadahooda waxaan rabaa inaan ku ammaano waa degmada ay isku nuuban karin qof shabaab ah ama qawaarij ah kii wax dilana waa qabanay ayadoo nool noolana soo qabanay marka waxaan rajaynaa ammaanta shacabka ha qarsanay qof kasta wuxuu jecel yahay nabad si nabaddaas loo helo waa inaan nimankaas isku meel uga soo wejeysanaa hadday wax dhibaan shal asagoo cararaya li waaka ta ninkii waa u ducaynaynaa ilaahay inuu u naxariisto isaaq ganacsada isaaq faatixada u maraynaa ilaahay ha u naxariisto jannada ka waraabiyo nin degmadan wax weyn usoo qabto u ahaa ganacsadana waa markuu dilay shacabkiiyaa tilmaamo waakan intuu maro ciidamada amnigaayado la iskaashanaa dhab waxaan rabnaa inaysan ku ganban qofkii malgiis galay dee maalinkaas ma dhaafi karo qof maalinkiisa dhaafaya ma jiro laakiin waxaan ugu daray in cadowgu nagala baxsado waa ku faanaynaa inaysan cadowgu ku baxsan degmada hodan kii bumba tuura waa la qabtay kii isku dayay inuu waxbad la soo aado waa la dilay kii raba inuu rasaaska dhex rado waa soo qabanay ma jiri karo wax hodan gabaad ma noqon karto intaas waxaan rabnaa qayb waxaa ka ah ururka haweenka halkan fadhiya waxaan idiin rajaynaynaa inaad degmada waxaa ka socda dib u dhis ballaaran
mid kalena hadda niyadeenadu ku sii jira wadooyin hore aan rabnaa inaan dhisno ururka weynka halkan fadhiya anagoo garab keenayna waxaan rajaynaynaa degmo qurux badan waxaan ku rajaynaynaa inaad shaqadaada ku soo dhaweyso waxaan rajaynaynaa dadkii ka tagtay ee abaalmarinta kuula taagan ee ku soo dhaweeyay hoggaankiisu banaayad u ahayd inaad sii wadi doontaan waxaan amaanaa gudoomiye cabdixamiid oo arrimaha bulshada ah iyo xogeeyaha maxaa cabdulaahi iyo gudoomiye waaxeedyada iyo ciidamada ammaanka dhammaan shaqada isku duuban ayagana ahaayaan 24 saac halkaas ayaan ka sii wadi doonaa insha allah waa iswareysan doonaa wixii howla noo yahow intaan iyo ka badan ayaa istaahishaa in lagugu soo dhaweeyo.